magaalada lugaya badeedax bad xeebteedii baanu fadhinaa waxaan halkan ka cadeynaynaa badan lugayaad ee laga bixiyay saldhiga military innaba inaanan anagu raalli ka ahayn raallina aanaan ka noqon karayn marnaba aanaan ogolaanayn ciddii isku dayda in ay samayso waxaasina amba ay keento dalal kale annagoo nalagala tashan dadka deegaanka ninna u daba fadhiisan mayna annagu dhulka u ilaahay na dhigay annagaana naloo daba fadhiisan somalilan maanta wuxuu ku jiraa meel halisa wuxuuna u baahan yahay badbaado waxa naga madnuuco xaaraana saldhig ciidan oo dal aan daris nahay ah weliba dowladaha dariskii saldhigiyo ma kala samaystaan waa shuruucda u taalla caalamka sidaa darteed somalilan oo dhan baan leenahay ma anfaco bays ciidan oo itoobiyaani meel kastoo dalka somalilan ka mida ma anfaco ma anfaco sidaan taa iyada u diidnaan kuwa kalena ugu diiday in saldhig ciidan laga siiyo degmada lukaya iyo agagaarkeega hababa yaraatee wax saldhig ciidan ayaanan ogolayn simigu iyo mishaan la-aan midna u ogolayn waan ka soo horjeednaa yaalina maynu allahayow qorshahan waad ogtahay qaabka uu yahaye qaladiyow maanaan qasdiin shay khasaaraahe saldhiggaaba ha barmuuso intii kalena waxay isku raacday inaanay ogolaan siday dee ugu iskugu raaceen inay ugu dhintaan iyo inaad ka dayso labadaabay mid noqon taasi